maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta dowlad goboleedka galmudug gaar ahaan gobolka mudug ayaa u fariisatay dacwad ciqaabeed dil ah oo loo haysto eedeysane maxamed xuseen jaamac oo allah u naxariistay marxuum cabdalla xuseen kadiyo ku dilay deegaanka wasel ee degmada hobyo ee maamulka galmudug xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka mudug ayaa soo bandhigay caddeymaha iyo markhaatiyada dhabta ah ee dilkan uu geystay maxamed xuseen jaamac oo uu sheegay in marxuum cabdalla xasan kadiyo uu ku dilay deegaanka wisel ee degmada hobyo tahay 10ka bisha afraad 2022 uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee galmudug uu soo jeedinayaa eed lid ku ah eedaysane maxamed xuseen jaamac ina xaawo maxamed faarax 34 sano jir ah ku dhashay wisel degan wisel kaasoo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee galmudug uu ku soo eedeeyey aayadda 178 ee suuratul baqara iyo aayadda 45 ee suuratul maa'ida iyo qodobka qaanuuniga ee 434 xeerka ciqaabta soomaaliyeed sababtoo ah taariikhdu markay ahayd 23 bishii 20-aad 2021 wuxuu eedaysanuhu dil kas bareer ah u geystay marxuum cabdalle xasan kadiye ina nadiifo axmed 30 sano jir ah ku dhashay wisil deganaa wisil wuxuu eedaysanuhu falkaas ku geystay qoriga nuuciisa loo yaqaano AK-47 falkaas oo ka dhacay deegaanka wisil ee gobolka mudug sida baarista ku cad eedaysanuhuna uu qoraalkiisa ku sheegay wuxuu marxuumka ku dhuftay hal xabo wuxuuna xabadaas kaga dhuftay feeraha dhanka bidix sidaas ayuuna marxuumku ku geeriyooday ugu dambeen gudoomiyaha maxkamadda gobolka mudug cabdirasaaq cali yuusuf ayaa akhriyey xukunka ay soo saartay maxkamadda maxkamaddu markay dhegaysatay eedda uu soo jeediyey xaafiiska xeerraaliyaha guud ee galmudug maxkamaddu markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kala ah xaafiiska xeerraaliyaha guud ee dowlad goboleedka galmudug iyo qareenka difaacaya eedaysanaha dood dheer kadib maxkamaddu waxay ku weysay eedaysane maxamed xuseen jaamac ina xaawo maxamed faarax 30 sano jir ah ku dhashay wisil degan wisil qodobka 434 xeerka ciqaabta soomaaliyeed oo ah dil bariir ah waxa ina maxkamaddu ku heshay qodobka 445 xeerka ciqaabka soomaaliyeed oo ah dil kama ah sidaa darteed maxkamaddu markay aragtay aayadda 92 ee suuratu nisa maxkamaddu markay aragtay kitaabka siraajul wahaaj matnul minhaaj juska 4 bogga 506 maxkamaddu markay aragtay qodobka 445 ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile maxamed xuseen jaamac ina xaawo maxamed faarax 30 jir ah ku dhashay wisil degan wisil 100 neef oo geel ah oo ah diyadii marxuum cabdalle xasan kadiye iyo 2 sano oo xarig ah ciddii aan ku qanacsanayn xukunka waxaa u furan racfaan ku siman muddada uu sharcigu dhaneeyey wabillahi towfiiq cumurka xurbaynta city waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya